waa xilli habeen ah, waxaa da'aya roob. Waxaan ku sugannahay Dar es Salaam. Waa kormeerkii ugu ballaarnaa oo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxan Qaroole uu ku tago inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkaasi ayaa waxa uu ka soo bilaabay suuqa weyn ee Bakaaraha. Goobaha taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir oo kormeerka ku tagay ayaa waxaa ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah ee Muqdisho sida wadnaha, warshadaha iyo sodonka, gaar ahaan degmooyinka ku tirsan ee kala ah Howlwadaag, Hodan, Wardigle, Hilwa, Yaqshiid iyo deegaanka Dar es Salaam. Goobaha ay isugu yimaadaan dhalinyarada ayna ku ciyaaraan kubadda ayaa iyana qayb ka ahayd meelaha uu tagay. Waxaa warbixinno uu ka dhageystay shacabka ku sugan meelaha uu kormeeray, isaga oo su'aalaha ugu badan uu weydiinayay ay ka mid ahayd xaaladda amni, halka iyo goobta ay ku sugan yihiin, iyo haddii ay jiraan caqabado kaga yimaada dhanka booliska. هذا مرسل لك سي وراء مرسل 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 intii kormeerka taliyaha uu socday ayaa waxaa indhaha ayagu qabanayeen goobaha dadku ay isugu yimaadaan oo dadka ku sugan taliyaha uga warramayay xaaladaha amni goobaha ay ku sugan yihiin. General Farxan Qaroole ayaa sidoo kale kormeeray baraha kontrool ee laga sugo amniga Muqdisho, isaga oo warbixin ka dhigaystay saraakiisha ciidanka booliska ee ku sugan barahaasi. Taliyaha ayaa kormeerka waxaa ku helinayay qaar ka mid ah taliyaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir, taliya qaybeedyada iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidanka booliska sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad. Booliska Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay laba jibaaray howlgallada sugidda amniga Muqdisho. Kormeerkan guud ahaantiis waxa uu xambaarsanaa u kurgelida xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.